dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay war ay ka soo saartay qasaaraha Al-Shabaab ee ka soo gaartay duqeyntii Kuunyo-Baro. Warkan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Mareykanka ee AFRICOM ay duqeyn ay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa waxaa la sheegayaa inay ka dhacday deegaanka Kuunyo-Baro ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa lagu sheegay warkan in lagu dilay duqeynta, inkastoo aanan la shaacinin magaciisa iyo awoodda uu ku dhex lahaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Kuunyo-Baro oo ah deegaan ay gacanta ay ugu jirto Al-Shabaab ayaa waxa ay tani ay noqonaysaa duqeyntii saddexaad oo ay diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyaan muddo 10 maalmood gudahooda. 28 bishii hore ee Febraayo iyo 2 bishii Maarso iyo 5 isla bishan Maarso ayay diyaaradaha Mareykanka ay duqeymo ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.